wabdi qurbajoog ah oo ka soo jeeda gobolka qorxay oo ka kala yimid meelo kala duwan oo caalamka ah oo maalmihii u dambeeyay ku sugnaa magaalada madaxda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga ayaa booqday xarunta gobolka qorxay ee magaalada Qabirdaar halkaana waxaa si diiran ugu soo dhaweeyay masuuliyiin heer degmo heer gobol iyo heer magaalo isugu jira ugu horeeyo mayorka magaalada Qabirdaar mudane Badal Xiis Maxamuud hadaba markii ay ka soo noqdeen magaalada Qabirdaar oo ay ku soo noqdeen magaalada madaxda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga ayaa warbaahinta waxay uga warameen waxyaabaha halka u tageen iyo waliba xaaladda guud ee horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban wafdigana waxaa hoggaaminayay mudane Cali Cabdi Takhalo ah gudoomiyaha guud ee jaaliyadaha gobolka qorxay ee ku kala nool daafaha dunida dhamaantii waan salaamayaa mataqaana TV-ga caalamiga Universal iyo mataqaana dhamaan shacabka nala jooga ee nagala soo qayb galay waxaan jeclahay inaan ka waramo waxyaabahan ku soo aragnay gobolka qorxay anagu sida nadaba waxaanu ka soo baxnay 30kii bishii mataqaana March baanu ka soo baxnay London January waxa weeye waxyaabaha aanu aaminsanayn iyo waxyaabaha aan lahayn waad la kulmaysaan iyo waxaan la kulanay wax aad u kala gedisan bay noqdeen yacni waxaa ka socda dalkeenna wax yacni transformation oo mataqaana aan la soo koobi karin waxaa ka jira wax nabadgelyo ah oonan mataqaana kolaba aan qalbigayga intaan UK joogay iyo intaan dibadaha joogay aanan midna mataqaana ku fakarin waayo meel aanan ka marin malaha gobolka meel aanan ka marin malaha mataqaana Jigjiga meel aanan ka marin malaha qorxay wax alaala waxaan aragnay oo dhibaato ay wax alaala waxaan la kulanay oo security xumaamidna ma jirin anagu haddaan nahay reer qorxay waxaan aadnay socdaal aan ku tagnay dalka qorxay caasimadiisa qabti dahare anaga oo la kulanay madaxdii waddanka maamulaysay iyo dhammaan eheladii ku noolayd iyo dadkii ku noolaa shicibka ku noolaa annaga oo markaa halkaa wareysi iyo la yeelanay kadibna annaga ra'yigeenii iyo fikradii aan wadanay u gudbinay kadibna dawladdiina waxay aan ka codsanay inay siisay iyada oo wiilash hore u soo sheegeen jaamacaddii maxaa la dhahaa iskuulkii islaamiga ahaa iyo dhakhtarkii waxaan ugu baaqayaa ummadda reer qorxay in ay ka soo qayb galaan dhexdan ay u xirtaan meel kasto adduunka joogaan waxaan u nimid dalka iyo dadka inaanu la qaybsanno damiirkooda aragtidooda iyo waxay qabaan dhib iyo dheefba inaanu la qaybsanno aragno baanu u nimid waxaanu kala qaybgelaynaa nabadgelyada sidii aanu usugu lahayn waxaanu kala qaybgelaynaa horumarinta waddanka guud ahaan iyo gaar ahaanba gobolka qorxay jaaliyadan ayaa waxay soo dhagdhigeen jaamacad weyn oo laga hirgelinayo magaalada Qabirdaar taasoo dhulku ku wareejiyey maamulka magaalada Qabirdaar dhanka qaybaha bulshada ay ka kooban tahayna ay ku deeqeen in ka badan 500 oo neef oo geela halka jaaliyada dibadduna ay halka kaga yaboday lacagaha u far badan oo lagu hirgelinayo jaamacaddan waxaana ay baaq weyn u direen dhammaan jaaliyadaha dibadda ee ka soo jeeda gobolka qorxay inay ka gacan geystaan dhismaha jaamacadda weyn waxaa kaloo ay dhagdhigeen mashaariic dhanka caafimaadka ah axmed kaabe tv-ga caalamiga universal jigjiga